ma og tahay in 40 sano ka hor uu madaxweynaha dalka Ciraaq ka hadlay cudurka coronavirus isla markaana uu sheegay in lagu goodiyay in dalkiisa lagu beeri doono laguna layn doono. madaxweynaha oo la hadlaya saraakiisha dalkaas ayaa ku sheegay warbixin kooban uu kaga hadlay cudurkaas. marka aad daawatid waxaad ogaan doontaa xaqiiqda cudurkaas iyo inuu yahay wax ay dadka gacanta ku hayaan isla markaana markii la rabo la beeri karo. هسه شنو احنا يقولون اكو كورونا واكو فيروس. يعني سألت بعض الرفاق قلت لهم شنو هاي الفيروس شنو الكورونا، اريد واحد يفهمنا بيها. قالوا سيدي هي الفيروس يعني يصيب الانسان ويهاجمه وبالتالي يقضي على حياته ويوقف له جهازه التنفسي. قلت لهم أنا خنقوا يعني يلزم إخواني يقوا مثلا رقبته. قالوا لا. قلت لهم لعد شنو هو الفيروس؟ له خشم له حلق عيون. قالوا لا سيدي الفيروس ما ينشاف إلا بالمجهر. يعني رأسا اتنخت قلت أنا أخو هذا يعني العراقي اللي ياكل بشر يخاف من شيء ما ينشاف إلا بالمجهر. هي هاي المرجلة، هي هاي الزلم. مش وقت تهدس شواربكم وما تخافون من الكورونا. مع الأسف أنتم أحفاد القعقاع تلبسون كمامات. قبل لحظة أنا اتصلت بالرفاق الأبطال قلت لهم شنو موقفكم من الفيروس، أريد موقف جدي. قالوا لي سيدي احنا جاي نتعشى زلاطة مخلوطة بالفيروس بالكورونا. قلت لهم عافية يعني ما تخافون منه؟ قالوا لا احنا ترباتك، احنا ابناء العراق ما نخافوا من الفيروس الكورونا اينما كان او يكون. وبالتالي يعني دائما أوجه بعض الكلمات للأخوة من الشعب ونقول لهم sidii aad maqlayseen madaxweynihii dalka Ciraaq Saddam Hussein wuxuu sheegay 40 sano ka hor cudurkan inuu ahaa cudur jira ah oo horey loogu goodiyay isla markaana magaciisa xataa la shaaciyay. marka maanta qariib ma ahan dadkii waagaas inay cudurka maanta faafiyeen dadkana ku dhex beereen. ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo hana naga badbaadiyo. runtii arrimaani arrimo waaweyn ayaa ka dambeeya, siyaasad ayaa ka dambaysa. ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood iskale, asaga ayaa naga qaban kara. haddaba dadka la yaaban makriga gaalada dhagarta inkaarqabayaasha maanta ha ogaadaan 40 sano ka hor in dalka Ciraaq lagu goodiyay maantana dalka China lagu abuuray oo lagu faafiyay. waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. hala is ilaaliyo hana la taxadaro. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.